waxaad maqlaysaanina cabasho badan iyo cabaad badan ka dhacay koonfur. Koonfur waxay moodaysaa inay weli Soomaaliland xukunto. Dad riyoonaya ayaa joogo, hurdo ku jiro, weli soo toosi. Qaar Soomaaliland u dhashay oo meesha u shaqo tegayna xalay way hadlayeen, waxay lahayeen waxaanu ka xunayn Soomaaliland dadka laga soo saaro. Horta Soomaaliland ninkii aan u dhalan waa laga saaraya. Soomaaliland ninkii aan u dhalanin waa laga saaraya. Dhibaato hadduu u geystana way kasii xuntay dee. Dadku wadaniyadda waxay u samaystaan, waxay dhalasho u leeyihiin, waxa iminka aad intaas ka carata jabuuti ma geli kartid, maa geli kartaa? Kaadh baa lagu weydiinayaa sharcida dhalasho. Marka inagu hadduu kii halkaa ka soo hangagaariya, kii halkaa ka soo hangagaaray, labadiiba xuquuqdiina la leeyahay. Muwaadiniin meyna markaa ma sheegan karnaa dalka? Waxaan u sheegayaa kuwa Soomaaliya, Soomaaliland u dhashay, Soomaaliya u shaqo tagay, habeenadan oo dhan miidiya ku qaylinayay. Waa nimankaa xabar degan waxaanu leenahay, nimankaa iska soo saara baabuur sidaan anagu u soo saarnay, sideedu u soo saara, iyagoo katiinadaysa noo soo gudbiya. Taasaanu ka codsanaynaa iyagana. Dalkana wixii aanu dhalan waa laga saaraya. Dalka wixii aanu dhalan ee dhibaato ula jooga waa laga saaraya. Soomaaliya anagu ma nihin, hadda Soomaaliland baanu nahay. Dalkayaga waanu dagaalanay, dhiig baanu u daadinay, waanu xoraysanay. Cidanagu dul haysan maysa, anaga qolanaga dul shaqaysan maysa. Markaa madaxweynaha iyo xukuumadda go'aankan gaadhay aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin. Waxaan arkay qaar badan oo le Maxamed Kaahin baa go'aanka laascanood gaadhay. Wasiirka arrimaha gudaha weeyaan Maxamed Kaahin. Amnigana isagaa ka mas-uula inta Ilaahay ka sokayso. Cid kasta oo aan Soomaaliland u dhalan oo dhibaato la dhex joogta, adeer waanu ka saarnaa ninkii wax naga qaadaya, shalay madax wax naga qaadi weyday, kaalay maanta wax naga qaad. Kuwa iyagana iska soo raafaan u leenay intaasan Soomaaliyana hawada u mararay. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan.